نوقعوا مصطفى وليد داو مشعل الهيئي نوقعوا مصطفى وليد داو مشعل geesta kale waftigi balaarnaa uu hoggaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar ayaa ka soo baxay degmada Araarso iyagoo u soo baxay dhankan iyo gobolkan faafan waxana intii uu ku soo jeeday jidkaas ku xiraa degmada Araarso iyo magaalada Jigjiga ayaa si heer sare ah lagu soo dhaweeyay tuulooyinka uu soo marayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waftigi balaarnaa uu hoggaaminayay waxaana soo mareen maamulka magaalada Qabri Bayax oo iyadana si heer sare ah lagu soo dhaweeyay waftigi balaarnaa uu hoggaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar ayaa si heer sare ah lagu soo dhaweeyay duuleedka magaalada Jigjiga soo dhaweynta madaxweynaha iyo waftigii balaarnaa uu hoggaaminayay oo aan loo kala harin wasiiro shacab arday shaqaalaha dowladda wax garadka deegaanka iyo aqoonyahanka deegaanka soo dhaweyntan oo hore aan loo arag ayna ku dhawaaqayeen erayo ay ku taageerayaan isbeddelka cusub ee deegaanka kana qaaday iyo waxqabadka boqolkan maalmood waxa ka yar ee xukuumaddana jirto iyo tallaabooyinka ay qaaday siday ugu faraxsan yihiin shacabka reer Jigjiga xubnaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar oo noqday hoggaamiyahantay quluubta shacabka deegaanka Soomaalida sidoo kale waftigii balaarnaa uu hoggaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida salaan kadib waxaa loo soo galbiyay qasriga madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida waxaana waqti xaadirka waqtigii balaarnaa hoggaamin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu ku sugan yahay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga Cabdiraxmaan Buux TV Star magaalada Jigjiga